magacaygu waxa la mahkaheen heerkayga waa kan qoyskeygi ee waxaan ahay aabo dhalay saddex caruur waxaan ku noolaa qaxootiga sheder Soomaaliga waxaan ka imaanaa noo 15 jir ee qaxootiga inkoo waxaan degnaa aniga ee Yemen aan ka imaado ee aniga oo rafaacsan soo galnay oo doona meesha soo raacnay Yemen Eritrea ka keentay ee Eritrea waxaan ku soo guursaday ee gabadhan intaan soo bixin koor hodan ku guursaday gabadhan ay dhashay Amira kolkan xirada qaxootiga imaaday ee ugu horeentii waxaan ka mid noqday ee nareerta ugu firfircoon qaxootiga isla markii waxaan ka mid noqday dadka tarjumaanada xirada ee UNHCR shaqeeya shaadan iyo aligi si firfircoon ahaan firfircoonada lagu siiyay si yaani waxbarasho loo arkay waxbarasho oo xaalay diray ILO oo Ethiopia start and improve your business package hadder waxaan u socdaa ee maamadii aan inta badan ka caawin jiray arimaha dhaqaalaha ee arimaha bixi raba in ma celi insha Allah bye bye ciao saya bye bye assalamu alaykum fiican tahay een waxaad keentay qaraad keentay een raashin badan oo ku soo kordhisay macnaheedu waxa taa waxaad diyaar u tahay noloshaada wax ka bedeshid ganacsigaana wuxuu yahay ganacsiyada inta faraha badan aan caawiyo oo qaxootiga ku dhex yaal tan sabab waxay u tahay lacag yar la siiyay ee noloshaada wax ka bedeleen een hadar waxaan socdaa ee shaqadeeda kale oo caadiga ahayd in sidoo kale aan gudoomiyaan kala hadlo arrimaha fursada dheeriga soo baxay bis amal maada xasan sidee fiican tahay adoo ma santay waxaan roon ku kulu wadaag warbixin aad u muhiimsan oo ay ugu horeeyso fursad inay soo baxday waxbarasho oo faransa ardayda wax soo barteen jaamacadaha ka soo baxeen fursad kala dheeriyay si dadka hadda ka hor aan dirnay aan u dirnay talyaaniga iyo jarmanka aad aad u maasantahay ayee fursad loo caadi dhiirigelinaysay dhibaatooyinkii faraha badnaa ee tahriibka dhibaatooyinkii ku qabay ardayda dib ugu joogsaday hadda waa xilligii salaadda jimcaha maadaama maanta jimca ay tahay ee ugu dambeysa ramadaanka waxaan rabaa jimca inaan dugto isan jimca ku dugto waxaan sidoo kale rabaa in insha Allah jimca markaan kasoo noqdo arday kale waxaa jirta oo aan barayno oo scholarshipki waqtigii salaadda waa salaadda baxay oo seetiin biyaantiin caafimaadkiin khayr soomaal ma sha Allah maxamed kan ku xiga waxa way professional experience including in internship waxa aad leedahay waa shay ka tamid taramaan inaad dukumeenti bulshada wax u qabatay xaafad la tagaysiin waa soo buuxin kartiin hadii aad wax su'aal ay jiraan way soo xiriir kartiin saa idinka caawiyo xiligan bixin insha Allah aad oo maasantihiin waraaqo suuqan si tagi afurka ilmaha uu sii iibin hayna ka xiga bixina aan bixina ka xiga qaxooti aan ku soo barbaaray qaxooti waxaan ku soo bartay qaxooti aan ku guursaday ilmeygana qaxooti ku dhasheen marka waxaan rajaynayaa nolosha qaxootiga wax dhaanta aan reerkayga mustaqbalkeena helno